بسم الله الرحمن الرحيم. تعودا عقابته محكمة الدقمة الصوغة لي وحي حين تردودو كن يهالكيس تعودا مدني جانا وح الصوغة لي لبكن شنبغل يصدق اللي بعدين تعودود تعودا عقابته وح كل قيب سميين تعودا الدين عايقة يقولوا بصدق بقول يصدق طبعا وح الصوغة لي بقول يه شن تعودود تعودا الله يقانا والد عاصقة حير نمبر 51 قلب كسد حصدنات حبنتي صدحات وحا سو غلي دعوده والد عاصق لو يقانو بقولي لخدن دعوده دعوده لو يقانو ان استرخطه ام خير نمبر 21 وحا سو غلي بقولي 700 دعوده دعوده لو يقانو داوعه 440 برغرافون خير عقابته غودنا وحا سو غلي ان بقول 2 بقولي 8 لخدن دعوده دعوده لو يقانو ايغنا عيد لف جبكا waxa soo galay 451 xeerka ciqaabta guud 16 dacwadood dacwadaha kale ee soo loo yaqaan tahdiida ama 460 xeerka ciqaabta guud waxa maxkamaddu soo galay 8 dacwadood oo marka ciqaaba damage property ama 491 ka xeerka ciqaabta guud waxa soo galay 59 dacwadood xeerka loo yaqaan tahriibta ama xeer number 72 waxa dacwada ka garqaatay maxkamaddu 5 dacwadood aan xeerka kale ee loo yaqaan xeerka nabadgelyada wadooyinka 74 75 57 ee taxadir darro iyo laysan la'aanna waxa soo galay 46 dacwadood waxa kala soo galay shiidka ama qodobka loo yaqaan 526 xeerka ciqaabta guud laba xaafadood isku dhacay oo shiiday 7 dacwadood ba ka yimid Hargeysa gudaheeda tuugada qoyska ama 480 xeerka ciqaabta guud waxa soo galay 9 dacwadood waxa kala yeyna soo galay ash xumada ama dhaqan xumada dacwada loo yaqaan 427405 xeerka ciqaabta guud laba dacwadood dacwadaha kale iyagoo loo yaqaan 425 ka ama laba gurk waxa soo galay iyagoo 8 dacwadood dacwada loo yaqaan iska gelida guriyaha ama xurmada guriyaha la jabiyo oo qof guriga aan lahayn iska galo 470 ee xeerka ciqaabta guud waxa soo galay 4 dacwadood dhamaan dacwadahaas waxa dhamaaday 992 dacwadood waxaana haray oo imka kiis lagu jiraa oo gacanta garsooraysha ay ku hayaan 9 dacwadood dacwada kale madaniga dacwada qoyska ama family problem ka waxa hayaan 1705 dacwadood dacwada fasaqada waxa hayaan dacwada soo galay maxkamada 430 dacwadood dafiraada uurka waxa soo galay 11 dacwadood meherka lagu muraysan yahay 4 dacwadood ba soo galay laba guurka dacwada loo yaqaan waxa soo galay 4 dacwadood gurdiida ama dadka guriyaha dumarka diida ee si sharci ah loo guursado 11 dacwadood ba soo galay oo ragu soo dacweeyeen caruurta masaariiftooda lagu muraysan yahay waxa soo galay 460 dacwadood dhalka 28 dacwadood ba soo galay oo dacwadood oo dhala maxkamadda Hargeysa sanadka 2017 guri ka saarida waxa soo galay 413 dacwadood xaqitaanka nambarada waxyeelada isku geysteen dadku ama ay isku dhaawaceen baabuurta ama gacantooda ay isku dhaawaceen waxa soo galay 206 dacwadood qaanshaygadka wuxuu ka yar 3 milyan waxa soo galay 47 dacwadood xukunada la fuliyay qaraarada la fuliyay heshiisada la fuliyay dadku ay ka baxeen dhinacyada ama maxkamaddu ay ku fulisay waxa ahaayeen xukumada aan fulinay ee bislaaday 128 dacwadood baa ahaayeen qaraarada bislaaday waxay ahaayeen iyaguna 37 dacwadood fulinta heshiisada laga baxay ama qaal kala qaatay 3 milyan ka yarna waxa ahaayeen 7 dacwadood isu geyn dacwadahaasi waxa weey noqonayaan 2503 dacwadood waxa socda oo hadda gacanta garsoorayaashu ku hayaan 3 dacwadood inta kale way dhamaadeen waxa noo suura galay oo koow ah maamul dadajin taas awl maxkamadda degmada occupied bay hal jirto Hargeysa 1 million degay ayaa arrimahoodu dhanka lagu qaadi jiray deetala 14 qol baan haysanaa ama 13 qol 13 ka qofti 1 million ma qaadi karaan jawaabtu waa maya adeeg ma lagu la gaarsiin karaa dadweynaha inta leeg 13 qol adeeg ma laga gaarsiin karaa waa maya waxay noqotay marka culayskan iyo caburkan jira in aanu maamulka dadajinno intii gudoomiyaha maxkamadda sare yimi ilaa khayrat siyaada xaj cal maamulka dadajinno oo maxkamadda degmada Hargeysa kale waxay dadajisay maamul hoosaad waaxa ah oo ka farcama process aan halka ay dacwada ka furmayso casuurta dakhliga dawladda lagu qabanayo laakiin waa loo transfer gareynaya faylki oo file system baa jira
marka waaxda koodbuur oo kale waxaanu ka sameynay hal garsooraa noo fadhiya, waaxda gacalibaax iyadana hal garsooraa fadhiya, waaxda maxamuud haybana garsoorayaal baa noo fadhiya, waaxda axmed dhagaxna garsoorayaal baa noo fadhiya. Marka dadweynihii aagagaa deganaa ee halkan iman jiray dacwadda halkan unbay ka furanayaan, laakiin halkii dacweysan u deganaa ayaa kiiskii loo transfer garanaya, halkaasa loogu garqaadayaa. Dakhliga maxkamaddu soo saartay sanadka 2017 kiisaska ay ka ururisay Soomaalina waxay ahaayeen 400,400,000 11,595 Soomaalina shilin, dollarkana sida hantida caddaynta maguurtid oo kale ee dollarka laga qabanayay taxkii cashuurta waxaa ka soo xaroday 360,839 dollar oo dakhligii aan u soo xarinay dowladda. Yaa la odhan uun maxkamaddu malaa wixii lacag labanbay u shaqaysaa. Waxaa kaloo ag socday intaynu sheegnay in leego fuqaraa oo iyaguna sharcigu siinayo in loo adeego, oo qofkii aan lacag haysan dee horta iska tag la odhan maaye, waan u adeegnay dadkii. Waxaanan u raacnaa qodobka 80-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo leh bulshada wixii aan haysan tagas ama cashuur ayaan awoodin ajuurada. maxkamadda ayaa ka dhaafaysa marka qaraar baan ka soo saarnaa, laba marag bay keenaan ku dhaartaan inay dayn yari, sidaasaana dacwada loogu furaa maxkamadda gobolka Murugo Jeex si halkan aan uga baahino ummaddana ugu soo bandhigno hawsha baaxadda weyn ee aan u hayno qarankayga jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo ku farxsan. Waxaan halkan ka jeedin doonaa insha allah sanadkii 2017 dacwadaha dilka bareerka ayna soo galay waxay ahaayeen 6 dacwadood oo dil ah oo dil ku eedaysan amba hal qof iyo wax ka badan oo la dilay. dhammaan dacwadaha waanu ka garanaynay gobolka Murugo Jeex sanadkii 2016 dilku wuxuu ahaa 35 kaliya, sanadkii 2015 wuxuu dilku ahaa 40. Halkaa waxaanu ka arkaynaa dacwadaha dilka soo galay gobolka Murugo Jeex sanadkii u dambeeyayna badnaayeen. haddaan ku xigsiiyo isku day dil sanadkan 18 baa soo galay, shilalka iyo dhimashada iyo dhaawacyada waxaa soo galay shilalka baabuurta 279, kufsiga waxaa soo galay 26, iskudayga kufsiga waxaa soo galay 16, tuuga waxaa soo galay 272, burcad waxa weeye eedaysanayaasha amba dambiilayaasha wadooyinka istaagay gooya ee dadka baadha, waxaana soo galay 104 dacwadood mukhaadaraad, waxaa soo galay khamri iyo wixii la halmaala sida xashiishad iyo waxyaabaha dadku sakhraamaan ay ka mid yihiin kininada la cuno ee lagu sakhraamo 27 dacwadood, argagixiso ama tararis waxaa soo galay maxkamadda gobolka Murugo Jeex 16 kiis oo ay dad fara badan ku eedaysnaayeen faafinta wararka been abuurka oo saxaafadda la xidhiidha, waa kiiska saxaafadda la xidhiidha. waxaa soo galay 12 dacwadood kooxaysiga amba sifaynka dhalinyarada kooxda isu laysa, dacwadiina soo galay waxaa 64 kiis. ku xadgudub dhul waxaana soo galay 18, baabul khiyaamo 101, ammaana lunsi 240. sanadadii hore marka la barbar dhigo waxaa aada kor ugu kacay dilkoo kale, kor buu kacay. waxaa kaloo aada kor ugu kacay shilalka baabuurta, waxaa kaloo aada kor ugu kacay allaahu mustacaan baabul khiyaamada, dadka la baabul khiyaameeyo sida kiisaska fiisaha oo kale, dadka fiisaha beenta laga iibiyo fayga, sida dadka baabul khiyaamada loo dhigo waxaynu dhasarcaadka dheemanaan jirin laga iibiyo baabul khiyaamada waxaa soo dhan weeyaan. waxaa kor u kacay shilalka baabuurta, taasina waa taa dacwadii sanadkanna soo galay guud ahaan waxay ahaayeen 1,400 dacwadood ay ahaayeen, waxaa dhammaaday 1,350, waxaa socda 50 dacwadood. dacwadaha madanigana soo galay waxay ahaayeen 500, waxaa dhammaaday 500, 460 waxaa socda 40 fulin, waxaana soo galay 400, waxaa dhammaaday 360, waxaa socda 40 kiis oo kaliya. guud ahaan maxkamadda gobolka Murugo Jeex waxaa ka furan maanta oo socda waxaan ka badnayn 100 dacwadood, halka markii aanu la wareegnay ay socdeen 2,500 dacwadood in ka badan. dacwadihii ugu la yaabka badnaa amba ugu xasaasisanaa ay soo galay maxkamadda gobolka Murugo Jeex dacwadii mukhallasiinta waxaan uga jeedaa dadka soo raaca ee yidhaahda garsoore hebel baan kuu geynayaa, kiiskaagi baan kuu soo dhammaynayaa, lacag baa siinaysa garsooraha, anaana lacagta u qaadaya, oo beenade bulshada waxaan uga digayaa inay been tahay, bulshada iyo garsoorka cid uma dhaxayn karto,
waxaanu qabanay tiro mukhalasiina oo ka kooban shan oo waxa ku shaqaysan jiray kiisaskii markhaati beenaalayaasha waxa kale oo na soo maray dacwada oo aad u xasaasiya nin shil gaari ku dhintay oo reerkii u haystay markii hore inuu ka mid yahay ay aasteen dabadeedna isagoo muddo aasan reerkii uu ka dhashay asalka ahaa ay maxkamadda u soo dacwoodeen taana waanu gallay xukun baanan ka soo saarnay maamulka waxaa hoos yimaaday sugeyn maxkamadda gobolka mudojeex 2019 shaqaale oo isugu jira garsoorayaal kaaliyaal gaadhsiiyaal darewalla weeshmaano iyo nadiifisooyin u gaara maxkamadda gobolka mudojeex waxaanu decoration ku sameynaynaa qurxin dhammaan xafiisyada garsoorayaasha iyo ka gudoomiyaha maxkamadda laftiisaba iyo kaalinta isku yimaadaan kaaliyaashu waxaanu hirgelinay inaan maxkamadda ku taagno sumbad iyo calaamada lagu yaqaano ee ah boorka maxkamadda gobolka mudojeex isagoo 3D ah oo hadhiya habeenba ifaya waxaanu hirgelinay inaanu xafiis gaara u samayno furista dacwadaha madaniga ah waxa kale oo aanu hirgelinay xafiis u gaara dacwadaha ciqaabta ah oo kala socodsiiya howlaha galalka dacwadeedyada ciqaabta ah waxaanu hirgelinay inaan u samayno dirays u gaara garsoorayaasha kaaliyaasha gaarsiiyaasha iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala maxkamadda gobolka mudojeex waxaanu kaalin weyn ka qaadanay dabarjaridda laaluushka laaluush qaatayaasha bixiyayaasha u kala qaadayaasha iyo mukhalasiinta iyo sidaan hore u sheegay markhaati beenaalayaashii waxaanu hirgelinay dakhligii sanadkii 2017-ku marka loo akhriyo somaliland shilin waa 1,248,776,000 somaliland shilin oo u dhigma $215,769 ee u dhigantaa sanadkii ka horeeyey ee 2016-ka waxay maxkamadda gobolku soo xareysay dakhli dhan 986,589,000 oo u dhiganta $116,438 sanadkii 2015-ka 688,830,000 oo u dhiganta $414,805 sanadadii naga horeeyey sanadkii 2012-ka ayaan barbar dhigaya saddex sano ka mid a sanadkii 2012-ka maxkamadda gobolka waxay xareysay $337,918 sanadkii 2013-ka $34,499 sanadkii 2014-ka $45,622 saddexda sano ee iga horeeyey isugeyn dakhligae maxkamadda gobolku xareysay wuxuu ahaa $131,786 waxa weye differenceku amba inta u dhexaysaa $306,289 weliba annaku aanu qabanay waxqabadka intaa leeg ee dhismaha dib u habaynta qurxinta qalabaynta tayaynta diraysyada waxaasoo howlaanu qabanay ay differenceskaas noo dhexeeya marka kor buu kacay dakhligii ay soo xarin jireen maxkamaduhu marka wasaaradda maaliyadda maadaama dakhli intaa laga xarayno waa ina maxkamadaha hoos soo eegta wasaaradda maaliyaddu dakhli intaa laga xaraysa oo waxqabad badan ay gelisaa wasaaradda maaliyaddu fariinta u dambaysay dadweynaha dadweynuhu waa ka badh cadaaladda waxa loo adeegaa waa dadweyne garsoorkan wuxuu bixiyaa waa adeeg marka marka ugu horeysa bulshadu weynay aaminta garsoorka laaluushka ka daysaan qabiilu soo kaxaysiga ka daysaan suldaanu soo kaxaysiga ka daysaan gabadhu soo marka ka daysaan culays saaris ka daysaan waxaa kaloon fariintan uga faa'iidaysanaya cadaaladdu waxay ka bilaabantaa OB-ga laga soo saxo xeer ilaalintu shaandhayso qareenadu difaacaan waxa cadaaladda ah waxa cadaalad darradan aanay difaacin xeer ilaalintu haddii uu dembi dhacay ay ogaan haddaanu dembi dhicin ay dacwadda ka noqdaan wada shaqayn fiican sanad cusub iyo dardargelin dowlad cusub insha allah ayaan isku ognay bahda cadaaladdana waanan salaamaya bismi illaahi raxmaani raxiim shir jaraa'idkan aan maanta ku qabanayo howlka maxkamadda racfaanka gobolka maroodijeex wuxuu ku saabsanya waxqabadkii maxkamadda racfaanka gobolka maroodijeex ee sanadka 2017-ka maxkamadda racfaanka gobolka maroodijeex guud ahaan waxa hoos yimaada 13 maxkamadood oo kala ah heer gobol iyo heer degmooyin rafcaanada laga soo qaato
محكمتها حكومه دوده هي عبشوين كودبه waxa go'aanka gaara maxkamadda raxfaanka gobolka marooda jeex guud ahaan sanadkan 2017 ee dhamaaday dacwadaha maxkamadda raxfaanka soo gaaray waa kun dacwadood oo kala baxa ciqaab madani iyo fulin hadii aan si kala qaado ciqaabta waa 500 dacwadood waxa dhamaaday 400 dacwadood waxana socda 20 dacwadood madani waxa soo gaaray maxkamadda raxfaanka 350 dacwadood waxa dhamaaday 320 dacwadood waxana socda 30 dacwadood oo kaliya fulin dacwadaha fulinta waa 150 dacwadood waxa dhamaaday 154 dacwadood waxana socda 5 dacwadood oo kaliya maxkamaduhu waa il wax soo saar dhaqaalaha dalkan waxbay ku soo kordhiyaan maxkamadda raxfaanku sanadkan 2017 ee dhamaaday waxay soo saartay dakhli dhan 413 milyan 805 kun iyo 720 kun oo shilin Soomaaliland iyo 770 dollar inta waxa socod barbar socota dadkii saboolka ahaa ee aan lacagta iska bixin kareen doonayeen inay sharciga ka faa'iideystaan oo xaqoodii lagu haystay ku dacwoodaan sharcigu cid lama dhigin waxaan u sameynaa kiis miskiin baa loo ogolaaday iyadoo la dabaqay qodobka 27aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya waxaana maxkamadda raxfaanku sanadka 2017 xurriyadooda u celisay 150 qof oo ay xuquuqdii madaniga ahayd markii xadhigii ka dhamaaday u kala qaaday maxkamadda raxfaanku waxay u baxdaa gobollada iyo degmooyinka sida gobolka Gabiil oo kale waa maxkamad wareegta sababta loo sameeyayna waxa weeye in adeega sharci lagu gaarsiiyo dadka aan iman karin Hargeysa ee aanay awood ku yimaadaan marka raxfaan laga soo qaato ama iyagu raxfaan ba soo qaataan aan halkan iman karin ciqaab iyo madaniba madani ahaana waxaan ugu tagnaa goobahooda waanu dacwadaha ku soo dhageysanaa hadday ciqaab tahayna waxaanu tagnaa xabsiyada Mandheera Gabiil iyo Balugubadle waanu ku soo dhageysanaa dacwadaha waxaanu maxkamadaha gobolka Marooda Jeex ka hirgelinay dayactir joogta ah dayactir joogta ah oo ilaa hadda socda dib u habayn dhismayaal iyo dhirayn taasoo wax badan ku soo kordhisay bilicda iyo quruxda maxkamadaha gobolka Marooda Jeex iyadoo hadaba ay rafaad qaadashadu in xukun dhacay raxfaan laga soo qaataa ay tahay xuquuq dastuuriya oo uu siiyey sharcigu qofka muwaadinka ah haddana waxaa jira raxfaano loo soo qaato cimri dherer iyo in dadka xaqooda lagu wareejiyo marka raxfaanada la soo qaato aanu maxkamadda raxfaanka ay gudoomiyaha maxkamadda raxfaanka dacwaduhu ku soo horeeyaan ay yimaadaan waa dirsaa dacwadaha qaarkood sida taagan hore u sheegay oo kale nafaqada caruurta oo kale yaa wax kale la soconaya aabihii abiil ka soo qaatay waanu celinaa waan ku celiyaa maxkamaddu ka soo abiil qaato ha lagu fuliyaan idhaahda dacwadaha heshiisyada ee xaqa sugmay oo nootaayada ah waan celiyaa lagama garnaqay maxkamaddu ha lagu fuliyaan idhaahna dacwadaha dhaarta ku dhamaada qofka kitaabka quraanka markii loo dheertay aamin waa in haddana abiil ka soo qaatay kitaabka ilaahay wax ka weyna ma jiraan iyo magaca ilaahay waan ku celinaa waxna ha lagu fuliyo xaqii ha laga qaado xaqa iyo xuquuqda la isla qirsan yahay ee haddana qofkii cimri dherer raxfaanka u soo qaatay waanu ku celinaa waxaanan ah laga qaado taasi waxay culayskii ka yaraysay maxkamaddii raxfaanka waxay culayskii ka yaraysay maxkamaddii sare waa xusid mudan saddexdii sannadood ee ugu dambeeyay waxaa kor loo qaaday heerka aqooneed heerka waxbarasho iyo heerka aqooneed ee garsoorayaasha gobolka Marooda Jeex iyo kaaliyaashoodaba aqoonta waxbarasho oo u kala baxda siminaaro googoos ah oo gudo iyo dabadba leh waxbarasho taxana ah oo gaarsiisan aqoonta digrii ilaa heer master minadhalkeediina
وحكم مغدا هذا شرعي أي بحيان قرصورة ياشا كهول قرا محكمة ذا قبل كم رضي شيء يكالي يشود أرنتا وحنسي قارا وقا أمانا يا وقا ما هاد مغينا قدوميها محكمة سر برفسور هذا الحاج علي أحمد وهذا يقولوا كيف إنه كرو قادو أقوانتا يوح برشادة قرصورك وقدوميها ويهي وحقبتك عن صور شيغي وحوت الماما يا إن دورك وقوميهم سنة كقاتين قرصورك كل دقان قبل كمرودي شيح كو نبت قليه ضي حسيلون هذا قودة قبل كمرودي شيح إلى رنتا عنشاها بغانكا إيا دينتا إلى رنتا ديغانكا إلى رنتا إيا دورستا حقوقها موادنينتا